waxa uu ku foogan yahay difaaca qaranka iyo buuxinta kaalinkii ay gabtay hooyo Ardo oo araga beeshay iyadoo ugu baa balse dhashay wiil iyo gabar aysan weligeed arag. Gurigan waxa degan askari booliis ah oo la daalaa dhacaya sidii uu caawin lahaa xaaskiisa oo dhawaan xabadi madaxa uga dhacday taasi oo araga beeshay. Sidoo kale toona qaranku ka doonayo inuu guto waajibaadkiisa shaqo ee askarinimo. Alif le boolis Maxamed Barxadle aroortii intuusan u kalliin shaqada wardiyaha ayuu dabka u shidaa qoyskan, wuxuuna u diyaariyaa raashinkii ay laba cisho cuni lahaayeen. Xilligii aan imaado yaa wixii xataa biri ay cuni lahaayeen isku dayaa inaan u diyaarin karo oon meel maxaa wax kaleto arxan ah ma jiro, iyaduna dabna maarkayso biyo ma shuban karto, ilmaha layla fadhidaa oo meeshii la kuwdaa bartaan kaga tagaan ugu imaadaa. Shan sano ka hor xabad meel fog laga soo gamay ayaa madaxa fariisatay hooyo Ardo oo maraysay dhabarka hotel cascas ee Kismaayo, waana tan arag la'aanta u keentay. Amar Alla iyadoo iska socota yaa xabado meel raashimo iyo wax lagu qaybsanayay oo dad macaawina lagu siinayay yaa qolyihii macaawinada qaybinaya xabadihii isku fureen, xabad wiifto ahoo derbi ku dhacdaa iskaga dhacday, dad islaamiyeed baa qaaday. Kadib baa ani telefoon layga soo sheegay meel aan wax uga tari karana ma ahayn. Saddex bilood kadib markaan koorsadii soo dhamaystay iyadii oo kale bogsootay aan u imid. Hooyo Ardo riyadeeda ayaa ah inay dhaayaha saarto caruurteeda si ay ugu undha kuulato dhallaankan soo koraya. Way dhibaataysan ahay inay cadi inay madooyo ma arko, inuu masku soo socdo ma arko. Ninkeena nin qaran Soomaaliyeed waaye, waxaan rabaa ka codsana madaxa Soomaaliya inay Ilaahay dartiis wax igu qabtaan, garab isiiyaan meel ay joogaanba. Daawo iyo daryeel uusan awoodin ayaa dushiisa noqotay. Dhakhaatiir dhowr ahna waxay u sheegeen inaan indhaheeda waxba laga qaban karin. Awood kaloon kolka aan tari karin ma lahayn, waan soo qaatay xamar baan keenay isbitaaladii, xamar baan kula warwareegay, waxba waa iga qaban waayey. Balse isbitaalka Erdogan oo kaashanaya dhakhaatiir aan kara fadhigoodu yahay ayaa ku wargeliyay in la daweyn karo indhaheeda, waxayse ku xireen ogolaansho safar caafimaad inuu ka doonto dowladda, taasi oo ku noqotay caqabad kale. Isbitaalka warqadan waa isbitaalka ugu dambeysay oo ahaa in dowladdaada ogolaansho ka soo helayay, annaga ku daweyneyna waa qaadayna gabadhan fiisihii iyo tigirkii iyo baasaboorkii soo diyaarso, ogolaansho ka soo hel. Maxaan ku raadayay indheheedu ma ayna dhimanina wax waa laga qaban karaa, warqadaas ay ku cadeynayaan dhakhaatiirtii. Markaan tan kasoo rujuucay wasaaradda caafimaadkan ula imid, tii wasaaradda caafimaadkuna waa tana. Wasaaradda caafimaadku warqadan ay siiyeen waxay dhaheen wasaaradda arrimaha dibadda aad, wax kaloo jawaabay imayna siinin iyo wax faahfaahin oo kaliya waxba toona imay siinin. Wasaaraddii kale markaan tagayna waxay ilaa hadlaba waa waay, saan isaga daba wareega isaga daba wareega isaga dulka aan ku daalay baan iskaga tagayba. Sagal Maxamed oo diris la ah qoyskan ayaa ka mara kacaysa duruufaha ay soo taraya ee daashaday. Waxaan lahay dadkan diris, maamadaas waa maamo indhool ah, haysata laba caruur ah, waxaan aada u dhiban tahay indha ilmaheeda ma kala garanayso, markaa madaxa ku leedahay cunugeyga macadiya mise uu madow yahay. Ninkeedana waa askari qaranka difaaca. 13 sano ayuu gumaca baaruudda wax gumaada ku wajahayay nabadiidka, haddase wuxuu ku jahwareersan yahay jidkii iyo jihadii uu daryeel caafimaad uga heli lahaa xaaskiisa. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.